madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo gaaray magaalada oslo ee caasimadda dalka norway si uga qayb galo shirka oslo forum 2024 oo ka bilaabmaya 11-ka bishan oo ku eg 12-ka isla bishan oo laba maalmood ah. madaxweynaha ayaa shirkan uu kasoo qayb galay waxaa looga hadlayaa nabadda adduunka iyadoo ay ka qayb galayaan in ka badan 50 dal iyo hay-ado kala duwan oo iyagu ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada adduunka. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu la qaato kulamo madax dalka norway uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka norway. kulankan ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka norway Espen Barth Eide, iyadoo looga hadli doono sidaan sheegnay arrimo la xiriira dhibaatooyinka dunida ka jira ee xaq dagaal, horumar iyo dhaqaale. haddaba cabdiraxmaan xudeyb iyo agaasimaha warbaahinta madaxtooyada soomaaliya oo kasoo horreeyay wafdiga madaxweynaha si uu ugu sii diyaariyo kulanka la filaya ee jaaliyadda soomaaliyeed iyo madaxweynaha soomaaliya ee 11-ka bishan. sidoo kale waxaa oslo ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay dad diblomaasiyiin oo ka kala yimi dalalka dariska sida dalka Belgium iyo Sweden. kulanka jaaliyadda la filayo inuu madaxweynaha la qaato ayaa marti kaloo ka timid dalalka dariska ay goobjoog ka noqon doonaan iyagoo kusoo ururaya magaalada oslo ee caasimadda dalka norway si ay u dhageystaan madaxweyne xasan sheekh oo ka warbixin doono sida la filayo xaaladda dalka iyo sababaha u yimi dalka norway. aada u maasanta casraasta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud waxaa u bilowday safar waxa uu safar shaqo ku yimiday magaalada oslo waddanka norway. safarkaasoo ah muddo 2 maalmood ah waxa uu ka qaybgeli doonaa kulanka sanadlaha ah ee oslo forum, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo caalamka ka socota oo ilaa iyo 50 dowladood ayay kasoo qaybgeli doonaan. waxaana aan rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maalmaha uu joogo magaalada oslo inuu sidoo kale la kulmi doono jaaliyadda qaran ee ku nool magaalada oslo iyo nawaaxigeeda waddanka norway iyo waddamada kale la dhadhow ee scandinavianka insha allahu. waan rajaynayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu kaga xog warrami doono jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada scandinavianka xaaladda guud iyo guulaha laga gaaray dhinac walba dalkeenni hooyo inuu kaga warbixin doono hadduu alaba sir la ogolaado. aad iyo aad umaadsantiin xasan saciid raasta raadiyaha iyo tv ga qaranka soomaaliyeed oslo.